Dawladda Suudaan ayaa shaaca ka qaaday in mucaaradkii iyo dawladda Koonfurta Suudaan ay wada gaadheen heshiis. Wasiirka arrimaha dibadda ee Suudaan ayaa sheegay in dawladda iyo mucaaradka Koonfurta Suudaan ay wada galeen heshiis ah in ay wada qaybsadaan. Kadib wada hadallo ay yeesheen dalka Uganda, ayaa madaxweynaha Koonfurta Suudaan Salva Kiir waxa uu dib u soo celin doonaa hogaamiyaha mucaaradka Riek Machar oo noqon doona madaxweyne ku xigeen. Wax faahfaahin oo dheeraada lagama bixin heshiiskan, balse wareegga labaad oo la qorsheynayo in wadahadal la wada yeesho maalmaha soo socda ayaa la rajeynayaa in faahfaahin laga helo warkaasi. Mustar Kiir ayaa xilka ka qaaday Mustar Machar 2013-kii kadib markii uu ku eedeeyey inuu qorsheynayay afgembi. 10,000 oo qof ayaa ku dhintay dagaal sokeeyo oo tan iyo xilligaasi ka qaraxay Koonfurta Suudaan. Bisha aynu soo dhaafnay ayuunbay ahayd markii labada dhinac ay kala saxiixdeen xabad joojin rasmiya. Wakhadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaal, Muqbahiya Caalamgeebada, Astmoor 4 TV, magaalada Hargeysa.